داو ضيال ملكستا جوكتان وحد كسر دوتين برنامج كي سعودالك رويال وبرنامج كان قطلا قلني معجسوين كدونك أما وحيابه هو عجائب زين الدونك إن الكسر دينو سعودالك رويال مركز توحيد يسود دايا وحيابه عدي دوك كوقس ليسان أما عاد كان حيسان ما طبعا كسر قادنا دعدوين فربطان وعاد سعرونا سوحان عقلي قواما قشو أما سعرونا سوحان ووح مقرانا سنقع عنكو سميسا een dadayn kan soo qaadanayno maanta mise koobi karno een email badan oo Soomaali badan noo soo direen oo jiray inaan dadayn ka soo qaadanana waanu soo wadnaa balse waxaan ugu talagalay bil maanta barnaamijkan inaan ku soo qaadano dadayn badan oo kala nooc ah aad weliba la yaabi doontaan een dadada ugu horeysa markaan ku soo qaadano waxaanu ka dhigeynaa ama aan idii soo deyn doonaa baskeel lagu rakibay gaasta wax lagu shito adigoo arkay inta gaasta lagu rakibo laga dhigay matoor oo kale oo baskeelka soconayo waliba haddu darbadna la dhexmarinayo bal gaastan iyo baskeelkan iyo ninka wata bal xaggee isla mari doonaan ee daawasho wacan mootadan ama baskeelkan nooca uu sameysan yahay ayaa waxa la sheegay inuu leeyahay gaari oo kale kana dheereeyo mootada ama waxyaabaha ay saaran yihiin mishiinka culus mootadan aad aragtaan ama baskiilkan aad aragtaan wuxuu soconayaa saacado loogu talagalay gaastan waxay ku wadaysaa in ka badan saacad iyo 4 daqiiqo waa sida lagu qiyaasee waxaad arkaysaa in uu shidayo inagu waxaynu arki jirnay gaas inta la shito cunto lagu karsado balse isagu matoor gaari buu ka dhigtayo waxaad arkaysaa inuu laamigii caad u saartay tartamana waa ku galaa wuxuu soconayaa in ka badan saacad iyo 4 daqiiqo ama saacad iyo fad ama 1 saac iyo 3 daqiiqo xawaarihiisa lama soo koobi karo dadka qaar waxay soconayaan ma baskeel ba ma moota waxaan muxuu yahay laakiinse markaad aragtid hadu dhawaatid waxaad garan kartaa inuu wuxuu yahay wax laisku kabkabay baskeel la saaray gaas lagu xidhay beelad qaada gaasta leewar jiida hawada gaasa halkaas uu saacado ku socon karo waxaad arkaysaa ninka inuusan gaadhiba u baahnayn uuba la yaaban yahayba waxaanu kilomitirkiiba ku tusayaa intuu soconayo waaba isagii baaba isla yaaban wuxuuba aada arkaysaa isagiiyo le tayradii baabay ka banjaray waxaasina waa saacadaha badan aan soo socday weliba waxaa la sheegay inuu kilomitirku hadduu in badan socdo in haddii qorax badani ay ku dhacdo ama meel kulul ay tayradu ka kululaadaan inuu banjarayo badii buu marinaya ama meel wadi oo kale u marinaya wuxuu ku shidayba eer culus ama leewar culus buuba u qabtay si uu ogaga gudbo meesha biyuhu fadhiyaan waad arkaysaa waawaana daawaday waxaan umalaynayaa baskiilka iyo gaasta inaad bal la yaabteen baabuur bayna arki jirnay ama mooto ina arki jirnay leh lagu xidho matoor oo hadduuduna batrol ama gaas lagu shido diesel lagu shubo taasina waxay dhacdo aniga iga yaab gelisay dad badan ay la yaabeen dhacdada labadan soo qaadanayna waxaa ka mid ah bas isagu baabuur ah meel buur ah oo aan laami ahayn inta la mariyey oo adoo arkaya jar la odhanayo gaadhigii mari dadkiina intay ka daadegaan markaad aragtid waxaad soconaysaa baskani meesha ma marayo miyuu dhacayaa basku sidee buu soo ka baxayaa dadku seebaysa uga badbaadayaan meesha waa waxaad socon kartid waad wax la yaab leh bal adoo aan yaabin bal marka hore nala daawo dhacdadan baska ah gaadhigan aad arkaysaan waa gaadhi isagu rakaab waday wuxuu kasoo gudbay buuraha aad aragtaan waxaana la qiyaasay saacaddu markay ahayd subaxnimadii 6:00 ilaa 7:00 subaxnimo inuu baskan iyo rakaabka ay yimaadeen halkan meesha waxaa la sheegay in biyo mareen ay meeshiina qoyanayd ayna ahayd dabo uu weligii mari jiray baskan aad arkaysaan darawal baa wada dadkii saarnaa ama rakaabkiina banaanka uga degeen waxaad arkaysaa iyadoo mar la riixayo mar uu gaadhigu meesha ku baktiyeeyo aad marna arkaysaa inuu marna horey u socono marna dib u soconayo si uu ugaga gudbo meeshan waad la yaabaysaa markaad aragtid meeshan togan ama buurahan dhexdoodaa sida uu baskani u mari jiray horaba dadka rakaabka ayaa waxay sheegayaan in iyagu ay mar walba mari jireen laakiinse xiliyada roobaadka
ay mar walba ay ka baqi jireen, laakiin halkaasna ay ku dhinteen dad aada u fara badan, iyadoo muddo laba casha ama saacada aada u fara badan ay halkaa gaariga intuu ka galay ama basaska soo maraaba ay ka galeen, cidna usoo gudbi weyday, cidina ay ka tegi weyday. Halkaasoo waddanka Naabaal oo iyadu dhacdadana ka dhacday ay u isticmaalay helikobtero inay dadka kaga guraan, marmarka qaar baskood arkaysaa marna horaa loo soo wadaa marna dib baa loo soo wadaa. Laakiin hadda wuxuu darawalku isku dayayaa inuu ka gudbo isagoo intii badnayd ee ugu culusaydba ama ugu xumaydba uu kasoo dhaafay. Waad arkaysaa hadda wuu ka baxay, wuu daalay darawalku, dadkii baa daalay. Waad aragtaa haddase waa ka baxay meeshii, waad aragtaa burbu ka daadegayaa. Dhacdooyin badan aad la yaabi doontaan ayaan idii soo wadnaa daawadayaal. Dhacdadan aan idii soo wado waa dhacdaad idinku la yaabi doontaan iyo mucjisooyinka ilaahay abuuro, balse intaana dhacdadan u gudbin waxaan idin xasuusinayaa waxyaabahaad adigu la yaabti daawade xaggee noogu soo hagaajin kartaa. Shaashadaad aragtaan email baa saaran, emailka marnaba ha ilaawina. Dhacdadan haddaban idii soo qaadanaya daawadayaal waa gabadh iyadu gacmala iskuulna dhigata waxna karsata iyadu shaqadeeda qabsata dadkana u adeegtaba, welibana waxay tiri waxaan aaminsanahay inaanan gacmala'ayne aan waxbaba qabinba. Gabadhan iyo daawasho wacan. Waxayna u dhalatay Masar bayna ku nooshay, waxayna u dhalatay waddanka Urdun, laakiinse gabadhan iyadoo oo sheegtay inaysan gacmaheedu ay u badqabaan ay tiri maadaama aan waxay anigu dhamaysan karo ma oran karo ama layma oran karo way gacmalaada. Waad aragtay waalidiinteeda ayay shaaha u keenaysaa, iyadaa wax qoranaysaa. Waana waxyaabaha keliya ee lala yaabo abuurka ilaahay. Waxaad arkaysaa hadda gabadhan iyada iskuulka tegaysaa, bugaagtii sidataa waa qoranaysaa, casharkii u baahantay lafteeda ay ku qoraysaa. Waa xamaasooyinka ilaahay oo ahay waxyaabaha keliya lala yaabo. Waad arkaysaa lugaheedii wax ku qoraysaa, gacanba uma baahna, maba aaminsanaba inay gacmalaadahayba way ku saxeexday. Haddana kombyuutarkii shidanaysaa, iyadaa rakibanaysa eeg dabkii ama electricgii iyadu gashanaysaa, barnaamijkii u baahan tahay ama waxay u baahan tahayna iyadaa kombyuutar kala subaxda eeg borsay iskuulkii qaadanaysaa. Waxyaabaha keliya ee lala yaabo iyadaa surta saaranaysaa iskuulkii sidaa ku tagtay, ee kursigan siday bal u qaadanayso. سبحان الله ومجزئك إلى هاي ان داودي ولي وحين كوبو دجرنا برنامج كي سعودالك الرويال سعودالك الرويال والبرنامج عنو يدكو سوق قادنو وحيابا مرنا إذا كان نحن نقلين ايام مرنا إذا فرحاد مرنا الله يا بدونتان كما سعودالك الرويال ميالك استوى فرحاد اما نحبين اما الله يا بكو ترينا ويدي سودين دونا ان وحان قطر قلي برنامج كان مركز طعانو قبل قبدا عن سوق قادنو هل دعضو waad ku qosli doontaan daawadayaal badan baa isweydiinaya dhacdadu maxay tahay. Dhacdadani waa dhacdaad ku qosli doontaan gabdho Soomaali ah oo ku nool wadamada carabta waddan ka mid ah ayaa waxay isku dilayaan meel xeeb ah. Gabdhihii labada gabdhood weeye labadii gabdhood intay isgaleen oo iyagu isdileen ayaa carabtii ama dad carab oo rag ah oo meesha maraya waxay rabaan inay kala qabtaan, inay gacmahooda la galaan oo ay kala fujiyaanna ma rabaan. balse labadan gabdhood ee isdilaya iyo carabtu maxay xaggee isla gaadheen, maxayse ku kala tageen labadii gabdhood ee daawasho wacan? Gabdhahan soomaalida waxay isku jireen xeeb, xeebtan daya gabdhahan way isgaleen, cid kala qabanaysa male. Carabtu iyagu way isku daawanayaan, leenoo dhaqankooda ayaa waxay yihiin in aan gabadh aan gabadhiisa ahayn ama tuu qabo ama tuu dhalay aan ahayn inuusan taaban karinba, saas ugu dil wareegaya carabkan. gabdhahan gabadh baa ku dhex jirta saddexaad, gabadhu markay ku daashay iskaga dhex baxaysaa, carabkiina ma wataaban karo eeg. Halkaasay iskala dhacayaan jarka, cid kala qabanaysana male. Laakiinse dadka duubay ayaa waxay ahaayeen dad aan iyagu dadka kale arkayn, nayna way duubayaan, kamarad qarsoon aysan arkayn. Waad aragtaa rag baa yimi caraba, ma taabanayaan, ma kala qabanayaan, waa caadadooda inaysan eeg way waxbay ka sheegayaan. halkaasina gabdhihii wada rabanayaan, gabdho badan baa imaanaya iyagu laftigoodu isku dayay inay kala qabtaan, laakiinse baleeg raggan waa taagtaagan yihiin, ma nin u dhaqaaqaya male. gabadhani markii horena waa ku daashay, haddana waa kusoo noqotay,
halkaasi gabdhihii ay leeyihiin yaa ila kala qabta ama nabe ama kala qabta wakaa gabdho kale u yimi. Waa caadada dumarka inay dadka hortooda ama ragga hortooda isku laayaan, waana kamaradaha qarsoon ama qofka mobil kaga duubay, laakiinse waa nooca loo yaqaana kamarada qarsoon. daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijka socdaalka Royal oo idinka yimaada studiyaha Royal 24 ee beriga Sacuudi Arabiya ee magaaladiisa Damaam. barnaamijkani waa barnaamij aad u xiiso badan, imeela aanu tiradooda ay kor u dhaafeen boqolaalna aynu soo gaadheen. waxaan ugu talagalay barnaamijkan inaad waxyaabaha aad la yaabtaan noogu soo diri kartaan emailkayga shaashadda saaran. barnaamijkan waxaa idii daadiyay anigoo ah Cawil Cagaare iyo cameraman saaxiibkay Cabdifataax Dhagaweyne, sidaa iyo kulanti dambe.